بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسان داوودا ميل والبو اجوكتد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة دياريما أسر دونكا والليحي طبانكا بيشا سيديدا ساند كالاباتان لاباتان إلابو قدبادا قيبتان أن كوغولا وداياق دونا وحاكم إذا مرايكان كو أمر كلاقا دي تلابكا عري سياسة دولة دا شيناها وفديكا كسعودة دولة دا مرايكان كي إقاري تايوان دولة تسيادة ملتري دولة دا شيناها يساميين يجوابها علوسي كسو بحي وسارة دا قاشان لغي دولة دا شيناها يان إيجي دونا wararkii ugu dambeeyay Shiinaha oo ku soo rogay cunqabateyn ilaa iyo 7 masuul oo ka tirsan dawladda Taiwan hubka Mareykanka uu kaga soo tagay dalka Afghanistan ee lagu qiyaasay 85 bilyan oo dollar ka Mareykanka iyo 4 arrin oo lama filaan oo ka dhacay doorashadii ka dhacday gudaha dalka Kenya iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa ku soo dhow markale maracada show ka dib aragtidaada qodobka ku soo jeetay lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan Shiinaha dowladda Shiinaha ayaa markala waxay kala kulantay dowladda Mareykanka arrin ay ku tilmaamtay daandaansi Mareykanka uu ka wada dhanka gobolka kadib markii wafdi kale oo ka socda xukuumadda Washington ay gaareen magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Shiinaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda Shiinaha ay abaabulayaan dowladtas military iyo ronda ay ka sameeyaan agagaarka magaalada Taipei si ay kaga jawaabaan booqashada wafdi kale oo Amerikaana oo markala booqasho ku tagay magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in booqashada wafdiga dowladda Mareykanka ee jasiiradda Taiwan inay jibinayso madaxbanaanida dhuleed ee dowladda Shiinaha isla markaana ay bixin doonaan jawaab adag oo degdeg ah jawaabtaas ayaa waxa lagu sheegay inay tahay in la hareereeyo magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan si looga ilaaliyo diyaarada ay la socdaan wafood kale oo Amerikaana afayeenu hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Shiinaha ayaa sheegay in gobolka dhanka bari ee taliska ciidamada xoreynta shacabiga ee dowladda Shiinaha inay wadaan abaabul iyo roondo si wada jir ay kaga sameeyaan agagaarka Taiwan iyadoo ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Shiinaha taasoo jawaab adag u noqonaysa Taiwan iyo Mareykanka Shiinaha ayaa u muuqanaya markale inuu carqalada kala kulmayo Mareykanka maadaama Mareykanka hore uu tijaabiyay booqashada Nancy Pelosi iyo jawaabtii uu ka bixiyay Shiinaha ciidamada dowladda Shiinaha waxay sii wadaan tababarada dowladtooska military iyo dagaalka ee si hagar la'aaneed ee ugu jiraan difaacida madaxbanaanida Shiinaha iyo madaxbanaanida dhuleed waxaana si adag ay kaga hortagayaan nooc kasta oo ka mid ah goonigoosadka Taiwan iyo faragelinta dibadeed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdaasi Shiinaha maalintii axada wafdi kale oo ka socday kongareeska Mareykanka ayaa gaaray magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan maalmo kadib markii booqasho jasiiradaasi ay ku tagtay afayeenka aqalka kongareeska ee dalka Mareykanka Nancy Pelosi wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa dhankeeda sheegtay in 15 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Shiinaha ay ka gudbeen qadka dhexe ee marinbiyoodka Taiwan xilli maalintii shalay ahayna xukuumadda Beijing dowladtoosha dheeraada ay ka sameysay meel ku dhow magaalada Taipei sidoo kalena 15 diyaaradood oo ay leeyihiin militaryga Shiinaha ayaa la sheegay inay ka gudbeen qadka kala qaybiya gacanka Taiwan iyagoo galay aagga difaaca cirka ee Taiwan. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Taipei ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in wafdiga ka socda Kongareeska dalka Mareykanka ee booqashada ay ku tageen Taiwan 14 ilaa 15 bishan taasoo ka dhigan in shalay la soo gabagabeeyay socdaalkooda. Ujeedadu ay halkaasii u tageenna waxa lagu sheegay inay tahay si ay ula kulmaan madaxda sare ee dalka Taiwan iyagoo ku micneeyay in mas'uuliyiinta ay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya Washington iyo Taipei iyo dhibaatada silsiladda zaadka ee halkaasii ka taagan iyo sidii loo difaaci lahaa Taiwan hadii weerar uu kaga yimaado Shiinaha maalmo ka hor sargaal Amerikaan ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka todobaadyada soo socda uu howlgal dhanka badda iyo cirkaba uu ka sameyn doono marinbiyoodka Taiwan inkastoo saray u kacday xiisadda u dhexeysa Washington iyo Beijing taasoo ku aadan jasiiradda Taiwan Shiinahana uu arkay qaybo badan oo ka mid ah dhulkiisa afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Wenbin dhankiisa wuxuu carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu ku boorinayo Washington inay u hoggaansanto mabda'a hal Shiina oo mid ah isaga oo ka digay in xukuumadda Beijing ay qaadi karayso talaabooyin adag oo wax ku ool ah si loo ilaaliyo madaxbanaanida shacabka Shiinaha iyo dhulkiisa mas'uuliyiinta dowladda Shiinaha waxa intaas ay ku dareen in dalkooda ay ku boorinayaan Mareykanka inuu si taxadar leh oo ku haboon ula macaamilo arrimaha Taiwan isla markaana uu joojiyo ku socoshada dariiq qaldan oo lagu wiiqayo laguna qaloocinayo wadajirka dhuleed ee dalka Shiinaha si looga fogaado in dhaawac kale uu geysto xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale in nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan laga wada shaqeeyo Shiinaha oo ka jawaabaya booqashadii Nancy Pelosi ee Taiwan ayaa ciidankooda xoreynta shacabka wixii abaabuleen dowladtooskii ballaarnaa oo ay ka geysteen gudaha Taiwan iyo hareeraheeda
iyagoo adeegsanaya gantaalo diyaarado maraakiibta dagaalka iyo hub noocyadiisa kala duwan loola tuskaas ayaana bilowday 4tii bishan wuxuuna ka bilowday 6 goobood oo istaraatiiji ah oo ku hareereysan magaalada caasimadda waa Taiwan booqashadii Nancy Pelosi ee horantii bishan waxay ahayd midii ugu horeysay afayeenada aqalka wakiilada Mareykanka ee ku tagtay Taiwan tan iyo sanadkii 1997 taas oo ka dhigtay booqashadii masuulkii ugu sarreeyay Ameerikaan oo ku taga jasiiradaasi in ka badan 25 sano xukuumadda Beijing ma aqoonsana madaxbanaanida Taiwan waxaanay u aragtaa inay ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha waxaana ay diidan yihiin isku day kasta oo la doonayo inay kaga go'do Shiinaha intiisa kale sida ay aad u aragtaa macluumaadkaas qaybto saaragtidaada ku reeb lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay markaana aan eegno Shiinaha oo muuqanaya inuu ka jawaabayo faragelinta ka imaanaysa dawladda Mareykanka ayaa lagu waramayaa in cunuqabateen uu ku soo rogay mas'uulin ka tirsan jasiiradda Taiwan warbaahinta dawladda Shiinaha ayaa baahineysa maanta in dawladda Shiinaha ay cunuqabateen ku soo rogtay ilaa iyo 7 mas'uul oo ka tirsan dawladda Taiwan kuwaas oo la sheegay in lagu eedeeyo inay taageerayaan barnaamijka la xiriira madaxbanaanida dalkaasi Taiwan cunuqabateentan waxay timid kadib markii mas'uuliyiin kale oo ka socota dawladda Mareykanka booqashay ku tageen gudaha jasiiradda Taiwan qorshahaas oo la sheegay inay ka shaqeynayaan Mareykanka iyo Taiwan todobaadani mas'uul ayaa cunuqabateen kala duwan lagu soo rogay laakiin dawladda Shiinaha ma aysan sheegin nooca cunuqabateenta waxaase u muuqanaysa ugu yaraan in laga hakinayo dhaqaalaha u yaala bangiyada Shiinaha sidoo kale na dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameen lahayeen gabi ahaanba laga xannibayo xubnaha cunuqabateenta lagu soo rogay waxaa kamid ah ra'iisul wasaaraha jasiiradda Taiwan wasiirka arrimaha dibadda iyo afayeenka baarlamaanka jasiiradda Taiwan xubno kale ayaa sidoo kale qayb ka ah qaybaha kale hadii aan eegno dawladda Mareykanka ayaa lagu waramayaa in hubkii dhaqaalaha ugu badan uu ku baxay ee kaga soo tagtay gudaha dalka Afghanistan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay talaadadii shalay in hubkaasi looga soo tagay gudaha dalkaasi Afghanistan qiyaas ahaan uu ku kacay dhaqaale gaaraya 85 bilyan oo dollarka Mareykanka taas ayuu ku tilmaamay inay caqabad weyn ku noqon doonto sharaf dhacna ay ku tahay Mareykanka sidoo hadalka u dhigay arintan ayaa timid kadib markii hay'adda sirdoonka ee dawladda Mareykanka FBI-da ay baaritaan ay kula dhaqaaqeen guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump iyadoo laga soo helay dokumentiyo dhowr ah oo arimo dhowr ah ku saabsan sanadka hor bishaani oo kale ciidamada Mareykanka ayaa isaga baxay gudaha dalka Afghanistan 15kii Agoost sanadkii la soo dhaafayna Taliban ayaa gacanta ku dhigay magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen dhul weyn oo ka tirsan gudaha dalkaasi Afghanistan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ayaa eedeen adag u jeedinaya hoggaanka iminka talada haya oo la sheegay inuu Afghanistan kaga soo tagay hub qiimihiisa uu gaarayo 85 bilyan oo dollarka Mareykanka qayba ugu dambeeya hadii aan eegno 4 arin oo lama filaan ah ayaa ka dhacday natiijada doorashooyinkii dalka Kenya madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Kenya iyadoo ay soo baxayaan muuqaalo ay xiisadi ka muuqato iyo kala qaybsanaan soo kala dhexgashay xubnaha sarsare ee gudiga doorashada hadda 4 arin ayaa laga diiwaan geliyay koow jahwareerka ka dhacay xaruntii natiijada looga dhawaaqay ee Pomas inta aan natiijada lagu dhawaaqin koor waxa buuq iyo jahwareer uu ka dhacay xarunta natiijada looga dhawaaqi lahaa ee Pomas waxa la arkay xarunta oo buuq iyo sawaxan iyo isjijid uu ka socdo iyadoo la arkay iyadoo kuraas la isku tuurayo waxana taasi ay keentay in gudiga laba ay u kala jabaan gudoomiyaha gudigana uu ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta arinta labaad ee laga diiwaan geliyay gudiga doorashada oo kala qaybsamay daqiiqada kor inta aan lagu dhawaaqin natiijada gudoomiye ku xigeenka gudiga doorashada ayaa sheegtay in iyada iyo 3 xubnood oo kale oo gudigaasi kamid ahaa aysan shaqo ku lahayn natiijada waxaana gudoomiyaha oo ay barbar taagnaayeen mas'uuliyiin kala duwan ay gabi ahaanba ku dhawaaqeen natiijadii kama dambaysta ahayd arinta kale ee laga diiwaan geliyay kooxda Raila Odinga natiijada way ka biyadeeday saacad ka hor inta aan natiijada la shaacin ayaa xubno ka tirsan isbaheysiga Raila Odinga waxay sheegeen in ay qaladaad badan ay ka jiraan arrimaha doorashooyinka iyo ku dhawaaqida natiijada xubnaha xisbiga isbaheysiga la ah Odinga waxay sheegeen in doorashada lagu shubtay isla markaana aysan aqbalaynin eedeynta ku shubashada waxay sii kordhisay walaaca natiijada ay ka qabaan shacabka dawladda Kenya Raila Odinga wuxuu shakhsiyan sida la sheegay gabi ahaanba ka gaabsaday inuu arintan uu ka hadlo arinta afraad ee laga diiwaan geliyay Raila waa uu ka maqnaa xarunta natiijada ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Kenya Raila Odinga ahaana musharaxa tartanka madaxtinimada ee isbaheysiga Azimio ayaa gabi ahaanba ka maqnaa xarunta Pomas ee looga dhawaaqay natiijada Odinga muddo saacado ayaa la sugeen goobta uu soo gaaro balse taasi ma aysan dhicin oo goobta waa uu ka maqnaa
falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka qaybtan waa nagayntaa tan xigta inta aan ku kulmi doono nabadgelyo.